في الهاء تقص البلاء مثلا او شرط تقص يقي قرع سنتظر وحو يريد يقاب كي حارب اذا عضو رويها يعني اتخاص انا قول اوه مدى المعركتين بارتين وعدكي سيان هاي قرر المقبطة وحو اها قدميه قبل كبراندر وحو يريد بسم الله قدميه قبل كبراندر مركا ايه انا دوات ايه ربا قاب كي اوه الله يقاب كسات سوح ايه محمد دير محيط هاي بكارها ان علماء الدولة مروا البقى ويراران مركا وقت ترين من كرتان قول اردنك حسيها من سدقين وقدرون يسعين الى الدرهة الدولة محايا ليان لانه الدولة لما تقوم ما يسا بكارا قلتنا وقد ايا رادنين لك اتاها يوى الدرهة يا الدولة وحنا قصوا الطورة وحسا ايا ايا مقبل عرف لقصوا الطورة يا بقار الله بارها بيهوش هذا يا من يطلب بلد هو يا اخي جواب ايا كاسي وحواها محمد عمر حبيب محمد دير وعلى قدمي قبل كبير اندر دور مرن بقارا بدا الله قلت لنا وريقين اذا ما دي دولة ايتوبيا كدمنا للشيطة الكاس ادعا كنعي محمد دير يا الويد يحمل وحلا قعي مجر انا عينا كدولة بقارا بيد الان هل ناس ورد في مكاسا للي عينا كي او احمد اقر توري كتاب او باسن تابون انا قدمي way maxamed in hadii aan u gudubno dhanka wariyasha caanka ka ah dalka Soomaaliya oo aad dadkooda matali kartid hal iyo laba bal ino soo qaba ayagana ka mid ah waxa kamida Xasan Bariise ayaa ka mid ah oo waa ninkii ugu horeeyay dadkiisa aan barto asoo waliba ka hadlaya dagaalada jiray iyo qaabka wax u jiray dagaalada culus ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo la isku adeegsaday hubka daradooriga u dhacay iyo nocyada oo kala duwan ciidamada Itoobiya iyo dowladda ku meel gaarka oo garaba iyo kooxaha kasoo horjeeda ayaa isku dadaalay deegaanka cali ka mid ee magaalada muqdisho xasan bariise bbc muqdisho waxaa meesha iskugu daraya aadmano moose weliye oo iyadana hadlaysa sarasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay ciidamadiisu inay ka baxeen dalka soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafana laga sheegay magaalada beledweyne ee kale mar la weydiiyey ayay waxay dhaheen daas oo soomaaliyana dukaasa ashnaa la taraqo anagu waxa waaye waxaan reeraadinaynaa le kooxda oo kasoo weerarto macaha barbaleen kale ma damacsan magaalada kaasi wuxuu waaye silsaara Itoobiya oo idaacadda wareegta mataleysay laakiin codkiisi waa toos ee maaha waa la qiyaasay qaabaha maxamed codka ugu dambeeyay oo hadda inoo matasho wariyaasha waxaa ka mid ah Amiina Muuse Weeliye iyo Xasan Bariise yaa kale waa isleeda iyagana waa matali kartaa codadkooda waxa kaloo matali karaa Axmed Xasan Cuuki codkiisa cabdisalaam Hareerina waa soo socda isaguna oo maaragtay intaan 15 la gaarin ayaa dhawaaqaysa maqli dooteen ama codkiisii habka u hadlayo maadaama uu yahay nin isaguna codkiisa aad u wanaagsan markaad dhegeysato balaan Cuuki koormaro halkaad nooga dhegeysanaysa waa laakiin afka soomaaliga ciwaankeedu yahay bbc somali com caawo iyo carab oo dhan balaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dabaalo ka dhacay magaalada muqdisho haweeney lagu soo warramayay inay wax ku dhaceen oo loola carayay mid ka mid a isbitaalada magaalada iyo caawo kaasina wuxuu ahaa axmed xasan cuuki iyo codkiisa aan matalayay waaye maxamed waxaa inoo matashay codka ugu dambeeyay hadda wuxuu ahaa inoo matalay siwa wuxuu macnaha rag badana matalay wax la xasuusan ma karo waxaa waaye cuuku waaye hadda cuuku waa sabab codka ugu dambeeyay yaa karo leeda waa isma matali kartaa codka waa sameyn kartaa hadda adiga hadda codadku intaa bay ku ekaayeen inta sida tooska loo hayo oo maaragtay codkooda maskaxda ayaa sheegaysa codka codka ay ku jiraa maskaxda ma geli kartid waa ka leexay dad ka leexa weysan waa qalbaysa wariyaal ku dhiman hadda codkooda aad mataleyso codka kugu jira ma jiraan ma jiraan wariyaal hadda ii dhiman oo codkooda aad matalaya ma jiraan laakiin waa rajaynayaa rag badan inaan barto wariyaal badan inaan barto aad ayaan rajaynayaa oo adiga cawil aad ka mid tahay hadda universal tv aad ka shaqayso cabdisalaam Hareeri oo ka shaqeeya universal tv asagana waa ka mid yahay axmed xasan cuuki oo asagana ka shaqeeya universal tv waa ka mid yahay aad iyo aad saddexda suuriya ayaa hadda u dhaarsanahay cuukana waa hayaa saad ogtahay marka universalna waaba telefishka dhan oo maaragta hadda caalamka la gaarsiinayo muuqaal iyadoo aad maqalna ay tahay marka waxaad dareemaysaa inay dad wax u qabanayaan aad ayaan usoo dhaweynayaa idaacadda wareegta ahaa waa isoo dhaweeyaa waa isharfeen maasha allah waay kaameramaanka ol waxa dhan waa salaaman yihiin iyo wariyaasha awil oo ka mid yahay ruuki cabdi
سنهاري ما شاء الله ما شاء الله. اوكي محمد وحرب وقرينا فيديو لعد هذا عام كتاه يسوي دنجينا يقوقنا الصوماليين ويجانا جعيرة وضدك وشدي ومبالغة ما كان مريس انت بغل الضوافق هو استعمالي يضدك إساسا وشدي هل يا الله إنسان حنا لما قشي وضدك وشدي يا الله كان marka xagga hooyada ay idaacad u wareegto bilaabi doontaa si dadka Soomaaliyeed hooyadood ay u ixtiraamaan nashana su-aashii ay dhacdo u yeelaan xagga hooyada waa aad iyo aad ay u weyn tahay finaan ayaa ka hadlay maxamed suleymaan tube ayaad ku ogeed inuu hays ku qaaday cabdi tahliil ayay ku haysaa idaacad wareegta waaba ka dugantaa idaacadaha oo hooyada ammaanayo dhagaysa waa aqoonno